waa hagaag saaxiibey ala xaruntii insha Allah wali ku sugannahay oo ciidamada dawladda ay markaa iyagu ku sugan yihiin oo ay si buuxda ula wareegeen xarunta NGO Ahlu Sunna madaxdooda ay ku sugnayeen jawiga iyo sidoo kale xaaladu sida ay tahayna waa u jeediin oo kaliya sida ay wax u muuqdaan na halkaas waxaa ku sugan ciidamadaas halkaas jooga lagu faylinayo waa ciidamadii halkan joogay ee loogu yimid Ahlu Sunnada iyadoona ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay u jeedaan ba halkan gabi ahaanba xerada dhexdeeda ay soo buuxdhaafiyeen si halkan amnigooda ay u sugaan baabuurtan idin muuqda waa baabuurta dadka kan deganaa iyagu markaas raaci rabaan oo la rabo in lagu geeyo xaafadaha magaalada ay ku leeyihiin sida ujeedaanba baabuurtaas qaarkood waxaa saaran madaxda Ahlu Sunna oo iyagu ku jira oo la ballansan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor si ay markaasi iyagu ay ula shiraan amnigana waxa uu yahay mid wanaagsan oo ciidamada ayaa afarta dhinacba xerada ka jira ilaa haddana lama oga amaba lama ogaan karayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii halkan ciidamada labada dhinac ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna ku dhexmaray inkastoo xaaladu ay iyadu tahay mid iminka dabcan degan dhowr bil kadib magaalada oo dabcan inta badan markii halkan yimaadeen ba shacabku halkan ay yimaadaan si ay u soo indha-indheeyaan halkan maadaama dagaal uu ka socday oo labada dhinac u dhexeeyay shir ayaa hadda waxa uu socdaa sida wararka ay noo sheegayaan madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale saraakiisha dowladda waxyaabaha laga hadlayna waxay tahay sidaan xogta ku helnay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas iyadu ka yeeli lahayd hoggaanka Ahlu Sunna jamaaca isu soo dhiibay madaxdooda inkastoo hadda dee joog iska dhigaya sidaan ujeedaanba xaaladuna ay tahay mid wanaagsan ayaa iyadu waxaa dabcan la filayaa in halkan ciidamada qaybahooda kala duwan baa jooga oo booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo weliba military waxaana ay sugayaan amniga xaruntan oo dagaal uu ka socday muddo dhowr bari ah hadda waxay yimid oo ugu dambeysay ciidamada booliiska iyagoo markaasi doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada xaqiijinaya amniga xaruntan oo iyadu markaasi ahayd xarun ay horey u haysan jireen Ahlu Sunna wal Jamaaca saraakiisha qaybahooda kala duwan hadday nabadsugid ahaan lahayd hadday military ahaan lahayd ayaa gebi ahaanba jooga oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda ka tirsan saa u jeedaanba waa kuwa halkaasi ku sugan iyagoo inta badan isweydiinaya amaba ka hadlaya go-aanka kaga aadan xaqiijinta amniga xaruntan NGO oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay waxaad nagala socotaan bajka TV-ga Universal waxaana ku suganahay anigoo ah tooxow xarunta NGO oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay dagaal dheer kadib hoggaanka Ahlu Sunnana ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah shacabka inkastoo da shacabka aan loo ogolayn laakiinse halkan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo iyagu halkan loogu yimid iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi halkan raashinka iyo waxyaabaha kala duwan ugu karinayay balse looma ogola in qof shacab ah uu halkan u soo gudbo ilaa marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu markaasi halkan imaanayay qaarkood gaadiidkan waa gaadiid lagu qaadayo ayaa xerada weli ku sugan oo amniga
xaqiijinaya isla markaana la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkan markaasi ka jiri karaya maadaama ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen booliiska ayaa iyagu markaasi la rajaynaya in amnigooda lagu wareejiyo si ay u sugaan waxaana mar walba jecelnahay in hadba wixii soo kordha aan idinla wadaagno daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha leh si xaaladdu hadba meesha ay marayso aan markaasi halkanaad ugala socotaan goobtaas idiin muuqata saaxiibyaal waxaa ku sugan hogaamiyaasha kale ah sheekh cabdirasaaq cali miri al ashcari iyo sidoo kale macalin maxamuud waxaana shir uga socdaa iyaga iyo sidoo kale saraakiisha dowladda shirkaasoo intaada badan looga hadlayo marxaladda hadda taagan isi soo dhiibitaanka hogaanka ahlu sunna waljamaaca iyo sidoo kaleeto qaabkii laga yeeli lahaa weli waa u socdaa inkastoo gudaha aana la geli karin shirkaasi meesha uu ka socdo balse halkan waa barxadda xarunta inji ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa iyagu markaasi hadda soo gelaya qaarkood halka qaarkood kalena iyagu markaasi ay xarunta ku sugan yihiin si amniga halkan ay u xaqiijiyaan burbur ayaa ka muuqda markii la eego xagga sare jiingadaha ku yaalla saa u jeedaanba burburkaasi waxa uu markaasi yahay madaafiicdii laysku adeegsanayay iyadoona dabcan khasaar uu jiro laakiinse aan la ogaa karin oo tiro cayiman hadda aan idiin baahin karno ama aan idiin sheegi karno ayse jirinin dagaalka labada dhinacba waxyaabaha ka dhashay laakiinse xaaladdu sidii horeeto waa ay ka bedelantay iminka magaalada geesisocodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa soo laabtay goobihii ganacsiga iyo sidoo kaleeto meheradihi ayaa dadku ay furayaan walow shalay xaaladdu ay ahayd mid dagaal oo hal meel oo keliya qeyb ka mida magaalada uu dagaal ka socday oo xarunta inji la yidhaahdo oo ay ku sugnaayeen madaxda hoggaanka ahlu sunna waljamaaca ciidamada ayaa bartamaha xarunta ku sugan saa u jeedaan qeyb qeyb ayayna u shirayaan waxyaabaha dabcan ay halkan u yimaadeen waxay tahay in la sugo xaqiijinta amniga xarunta inji goor dhow ay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay la wareegeen
waa xarunta inji ciidamada dowladda ku sugan. Baabuurtaas waxaa la saaray madaxda Ahlusunna, agab wixii ay markaas iyagu halkan ku haysteen oo dhanaana u saaran, iyagoo ka guuraya xaruntan. Ciidamada dowladda ayaana maanta wixii ka dambeeya iyagu halkan ku sugnaan doona, kadibna waxay ka mid noqon doontaa xaruntan, xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gaadiidkan waxaa iskale madaxda Ahlusunna waa gaadiidkay ku dagaalamayeen, meesha ayaana laga soo bixiyey oo hadda ayaa la bixin rabaa, ciidamada dowladda ayaana bixin raba, waana gaadiidkii ay haysteen Ahlusunna walijimaaca oo ay ku dagaalamayeen. Faahfaahinta dheeraada kama hayno sida laga yeeli doono, balse waxaa keliya aan ognahay in bartan halkan laysugu keenay haddeer, kadibna wixii go-aana kolley dowladda xaggeeda laga sugi doono oo warbaahinta la filayo in saacadaha soo aadan loo soo bandhigi doono amaba ay ka hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee xaruntan Injii, iyo sidoo kaleeto khasaaraha ugu dambeeyey ee ka dhashay dagaaladii halkan ka dhacayay. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor uu isagu shir jaraa'id uu kaga hadlayo dagaaladii halkan ka dhacayay, sidoo kaleeto xaaladihii ugu dambeeyaba in maanta uu ku qabto qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. gaadiidkii ciidanka halkan taaganba waa ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii Ahlusunna, kulley xerada ayay ka baxayaan, kadibna goobaha ay ka baxeen oo dhanba waxaa lagu soo xareeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isku daynaa inaan tagno qaybaha dambe ee chiefka, goobihii ay deganaayeen madaxda nama hogaanada Ahlusunna waljamaaca. Qaybtan hadda baabuurka ka soo baxaya waxaa deganaa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir. Gawaaridaas idiin muuqata waxaa lagu sidaa mayd, dabcan shalay halkan dadkii ku dhintay ka mid ah.
waayahay taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaan la kulmay daawadayaal bal taliye waxaan ku suganahay xarunta inji bal ka waran amniga sida ciidamada dawladda federaalka ay u sugayaan maadaama taliyaha degmada aad tahay aad iyo aad mabaasan tahay waxaan soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ah Universal TV sidaad u jeedaan ba amniga magaalada waa sugan yahay wax dhibaato kama jiraan waxaa jira gaar wareeg magaalada guud ahaan gaar ahaan waa u jeedina xaradii inji oo dhibaatada ka taagneyd xaaladeedu waa iska degan tahay insha allah waxyaabaha dhiman insha allah waa dhamaystirmayaan insha allah kolley xaaladda waxaad sheegtay in ay wanaagsan tahay jawigan uu degan yahay madaxdii halkan lagu yimid ahlu sunna hoggaanadeeda ahay xaggee la geeyey waxaan jeclaan lahaa balse ciidamadii iyo waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo wareejin lahaa ee lagu wareejin lahaa dowladda federaalka soomaaliya si guud wax dhibaataa ma jiraan xaaladdana waa fiican manala wadaagi kartaa dagaalka shalay dhaca waxa oon geeri ama dhaawac waxaan ku jirnaa khasaare iyo guud ee magaalada haday tahay in amniga uu soo gaaray dhinaca shirkadda waxaan soo gudbi doonaa saacadaha soo socda dilaha ilaa ay qoraal waa maasan tahay taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareebeed ayuu ahaa Burhaan oo nooga warramayay saaxiibayaal sida halkan amnigeeda loo sugayo iyo sidoo kaleeto khasaarihii shalay ka dhashay dagaaladii xalay ilaa saaka haddii tirakoob ay ku sameeyeen laamaha amniga hase yeeshee waxa uu sheegay in tirakoobkii weli uu socdo ilaa haddana tira rasmi ah aysan ogeyn balse dib ay ula wadaagi doonaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha halkan TV-ga Universal page-kiisa ayaa nagala socotaan saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ku suganahay anigoo ah maxamed cabdiweli tooxow xarunta inji oo ay ahlu sunna degeneyd balse hadda ciidamada dowladda federaalka soomaaliyaba ay la wareegeen gaadiidkaas hadda muuqda waxaa saaran qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ahlu sunnada iyagoo markaasi halkan ka bixi doona oo xaruntan bannaynayaba inkastoo gebi ahaanba meel walba xarunta ka mid ah ciidamo la dhigo ciidamada dowladda ay iyagu markaasi ku sugan yihiin amnigoodana ay xaqiijinayaan Hey, tell you.